السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكس صباح نمار أربعة وناكسن إن سود دواد ميلك استو أجوكتان لايكت يشير توحي إيتهاي لي رجلين سبسكرايب كنو وحواي هورا أصعو دعادن وإي مهيم آدي آد بأمات سنتين سيدا آد إيلا درين تان مركز تا درين كيغا إموشن كيغا إن حنون كيغا كربا دايدا والول كيغا وحادي لا يها انت وناكسن حال قف النيجاتيف او وان واي قف كست بوزيتيف ايو بحنا يا كومنتيغا وحادي لا يها شكرا شكرا لعبت نيك اوكسوني شكرا لا شكرا على واجب كل واي او دي قف كست صوماليا و ايدن قنايا اي نو اني قد تذك صوماليا دو ايدن قدا الحمد لله رب العالمين لكن قف كان بلا اذن كشكرا لهن الهنا شكرا مدهو sida aad dhibaatada markasta ila qaybsataan sida markasta aad garabkayga u taagantihiin sida markasta ay ii dhiirigelisaan aad baad ugu mahadsantihiin laakiin arrinkan waa arrin kale insha allah biidnillahi alkariim saaka jawaab waxaan ku sugayaa aabihii cunuga dhalay inuu warqadaha iyo waxaa saxiixo kolley wixii uu dhaho dambe gadaal ayaadin kasoo sheegi doonaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin abaalkiina ma gudi kari laykta iyo sheerta waxay iga caawinaysaa in la ii soo duceeyo oo dadka dhan ii soo duceeyaan waana dhiiri gelin thank you ayaan idin leeyahay mar kasta laakiin saaka waxaa idin wadaa dhibaato kale oo aad u xanuun badan haddii qof kasta oo soomaaliya sidaan dareen ulahaan lahaana waxaan dhihi lahaa dee waxba inama gaaray laakiin walaaluhu markii ay sancaan way xabaal badiyaan ma maqasheen walaalo isnacay way xoolo yareeyaan dadka soomaaliyeed haddii ayuu garab isisiin waayaan oo isgarab istaagi waayaan maalinba mid ayaa waraabuhu cunayaa waraabayaalna inagaa u nimi wadamadan aynu nimi waxa jooga ma aha bila aadan caadi ah waxa jooga waxa waaye waraabayaal waaye sababtoo ah bila aadan waxaa la dhihi karaa markii qofka bila aadanka ah ilmihiisa loo nabadgeliyo maatadiisa iyo maxastiisa loo nabadgeliyo ayaa la dhihi karaa bila aadantinimo laakiin markii aan ilmahaagii aysan kuu nabadgelinin dee waxa waaye cawaan iyo xayawaan waxa aad usoo gashay marka insha allah biidni illahi alkariim gabar geesiyad ah gabar soomaaliyeed gabar damiir leh gabar damiirku ku dambeeyo gabar anoo kale ah oo maanta intii aan qaban lahaa qaban lahayd fideoga inkastoo ay jartay ma ahayn inay jarto laakiin intii aniga aan samayn lahaa ayay samaysay thank you ayaan ku leeyahay sister sida quruxda badan ee aad dadnimadaada uga damiirkaagu u shaqaynayo aad ba umaadsantihin ila daawada maanta mujahidiin ilmo soomaaliya social aruursanoo mujahidiin ilmo soomaaliya waana dacweyaha deerabaan ana dacweyaha deerabaan ana dacweyan social aruursanoo ilmo soomaaliya mujahidiin waa socialkii ilme soo wada maanta mujahidiin ilmo soomaaliya social aruursanoo mujahidiin ilmo soomaaliya waana dacweyaha deerabaan ana dacweyaha deerabaan ana dacweyan walaalayaalow kilibka horta waa intaas oo tiktok u dhex wareegaya idinkuba waad aragteen xalay sidoo kale qoys soomaali ah oo aan garanayo ayaa waxaa laga qaatay sweden xalay isla fiidkii xalay 12-kii markay ahayd galabnimo shan cunug laga dareersaday horta waxaan leeyahay hooyadaas kurbad allah kaa qaado allah kuusoo fududeeyo awlaadaadina gurigaaga allah kugu soo celiyo gabadhan duubaysa dhahaysa sociaal baa ilmo urursanaya aad bay u wanaagsan tahay aadna way u qurux badan tahay aadna way u fiican tahay waxaana ku leeyahay shukran shaqo fiicanaad qabatay laakiin kilibka inaad goysid ma ahayn oo ilaa marka ilmaha la soo baxaan inaad daba socotida ahayd oo aad weydiisid su-aalo maxay tahay maxaad doonaysaan maxaad ilmahanka doonaysaan maxaad ilmahanka rabtaan maxaad u qaadanaysaan ilmayaashii gurte qaate markay ilmihii qaataan oo ilmihii maskaxda ka dilaan oo ilmihii maskaxda damage ka gaarsiiyaan ilmayaasheenni way isdileen ilmo kibirka laga badiyey ilmo sayrabaan loo yeelay ilmo mayac laga badiyey ilmo hooyo soomaaliyeed kusoo dhibtootay ilmo hooyo soomaaliyeed usoo qaday ilmo hooyo soomaaliyeed usoo quuday ilmo hooyo soomaaliyeed ama aabo soomaaliyeed intuu badweynta usoo jeexay uu wadamadan aan hadda joogno uu yimi markii uu yimi oo sharci qaatay uu isyiri noloshuu isbedelaysaa ilmahaaga keen iyo reerkaagi iyo xaaskaagi dhibaato ay ku dhacdo ilmihii intii laga dareersaday ilmihii isdileen hadda sidii u dambeysay oo aynu arkayno walaalkeen xasan muuse ilaahay gabadhiisa samari iimaan jamiil aha ka siiyo ayada naxariista jannada allah uga waraabiyo allah u naxariisto jannad firdowsa allah ka waraabiyo dhibaatooyinkaas oo kale way dhacaan markastana way dhacaan
ugu yaraan sanadkan gudihiisa hadda aynu ku jirno bishii abriil weli aynu may aynu hadda ku dhex jirno abriil hadda markay ahayd cunugtaas way dhimatay February ilaa iyo abriil inta u dhexeysay ugu yaraan 5 cunug miya mise 6 cunug baa qaarkood dabaqay iska soo tuureen qaar isceejiyeen qaar maxay ahayto webiyaal isku tuureen dhibaatadaas oo dhan iyo saameyntaasna waxay ku timi waxa waaye qaadashada ilmaha waalidka laga qaadayo marka damiirkeenu waa inuu shaqeeyaa waa in aynu isgarab istaagnaa duca hadday taa isku garab istaagnaa lawyer hadday taa isku garab istaagnaa banaanbax hadday taa aan isku garab istaagnaa dhiirigelin hadday taa aan isku garab istaagnaa xafiis la tegaayo albaabka loo garaacayo marka ilmeena la qaato hadday tahay aynu albaabada dhan aynu garaacnaa oo cid aynu ka baqnay cid aynu u aabeyanatoona aysan jirinin annaga dhibaatada waddankeena ka jirta aniga waddanka haddaan joogo dhibaatada ka jirta waxay tahay qofka soomaaliga maanta iisoo baxdaa tiraahdid maanta banaanbax ayaan sameynaya iisoo baxdaa tiraahdid wuxuu kuleeyay aniga ilmaan haystaa ilmaha la iga qaadanaya war ilmaha ha la wada qaato laakiin bal horta kaaga kan marka la qaato kayga marka la qaato oo kan kale la qaadanaya ay u dagaalantid oo kaagana lagu darsado biri mid kale oo la qaadan lahaa ayaad badbaadinaysaa kuwaagina way kuusoo noqonayaan cabsida hala iska daayo awlaada ilaahay baa ina siiyey gabadha ay ka maqan yihiin iyo adiguna waxba isma dheeridin laakiin markaad walaashaa garbkeeda kasoo muuqatid biri adiga ayaa badbaadaysa biri abaayo kale ayaa awlaadeeda u badbaadaysaa albaabada in la garaaco in sooshiyaalka loo tago in maxkamadaha la tago in hortooda la istaago in lagu banaanbaxo in stoblodho la joojiyo in waxani waa business soconaya oo ilmahaagiibaa waxa laga sameynayaa lacag laga sameynayaa aad joojisid lacagta ilmahaaga laga sameynayo iyo shirkadahan ilmahaaga ka ganacsanayo nin iyo naagaa soo labistay saaka gurigoodiiyo kasoo baxeen ayagoo caruurtooda iskuul bay u dirsadeen caruurtaadi adiga qaadayaan markay qaadaan maxkamaday kuu diraayaan qoys kale oo fadhiyey oon lacag iyo shaqo toona shaqo aan haysanin ayaa waxaa looga dhigayaa shaqo lacagay ku qaadanayaan ninkii inaagta saaka gurigooda kasoo baxay soo labisto ilmahooda iskuullada u dirsadayna adiga ayay lacag ilmahaaga ka sameynayaan adigu marka maxaa diidayo inuu dareenkaaga shaqeeyo oo soomaalinimadaada shaqeyso oo lacagta ilmahaas soomaaliyeed lagu qaadanayo aad istopgaraysid oo si xaq dara aan ilmo soomaaliyeed loo qaadin waa la qaadi karaa ilmaha ilmihii edab daran gacanta inta iska qabatid adigu sooshaalka u gee waxaad tirahda anigu cunugan ma hayn kara ilaa arka ilmaha aad isleeda ilmahaaga kale ayuu kaa galaafanaya gacanta ka qabo ugeey waxaa ku tiraahdaa qabsada cunugan aniga ma hayn karo intii aniga aan aqaanay way dhaaftay cunugan aniga ma hayn kari idinka ila soo arka sababta aad taas u leedahay waxay tahay kuwa guriga kuu jooga oo kaas ka yaryar oo kaa galaafan lahaa ayaa kuu badbaadaya midda labaad markaad aragtid sheekadaanoo kale inay dhacayso dariskaaga ku dhacayso maalinka aniga ilmahayga laga qaadaayo haddaan heli lahaa wehel ila joogo ama qof duubo ama qof icaawiyo ama qof la doodo ama ay arki lahaayeen dad soomaaliyeed garbahayga taagan ay arki lahaayeen dhibaatada laygu hayaa inta way ka yaraan lahayd ilmahaygana fudaydkaas iyo degdegaas laguma qaadan lahayn markii aad maqashid ilmaa la qaadana ama reerkaas ilmo loo balamiyey inta jaarka ah ama deriska ay isku soo baxaan oo xaafadda xirtaan in ay weero wada xirtaan oo dhahaan ma la qaadayo ama ilmayaasha dhanaa laysla qaadooyaa oo ilmaho dhan baad naga wada qaadanaysaan ama cunugan ama cunugtan ama ilmahan ma qaadaysaan sababto ah sabab aad ku qaadaan meesha ma taalo hooyada 5 cunug oo yaryar oo 9 jir u weeya laga qaatay maxaa looga qaatay 9 jira u yar 9 jira u weyn inta kale uu ka yaryari maxaa lagu qaatay edabdaraa lagu qaatay soo maa walaalayaal waxaan leeyahay idinku isgarab istaaga idinku isdhiirigeliya ilmihiina marka loo soo dhaco hooyadu ay ku tiraahdo social ba soo farageliyey hooyada garabkeeda kasoo muuqo communityga la wadaag waxaa ka caawin karta ka caawi garabkeeda istaag la xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcaziim anigu saake ilaahay horta naguma keeno ilaahayna ma keeno dadka deriskayga ahna ilaahay kuma keeno aad baan wada jeclaa deriskayga xalaasha ah laakiin dhibaatadaasi saake hadday dhici lahayd ilaa booliis ilaa meel kasto ilaa naagaha intaan soo duuban wejiyadooda baraha bulshada keeno aan wixii aan samayn karo meeshaas dhexdeeda aan ka qaban karaa ka qaban lahaa sababtoo weli damiirkaygaa nool idinkana waxaa idin leeyahay caruuraha si wanaagsan u ilaaliya caruurihiina keergareeya caruurihiina bass off badan u sameeya aad caruurta uga taxadira haddii la idiin soo dhaco la idin soo weerarana iska dhiga meel haddaad war isku haysateen haddaad dhibaato kale isku haysteen haddaad wax isku haysteen meel inta iska dhigtaan oo xaafadoo dhan isu soo baxda oo dhexda xirataan oo idinku waxaasoo dhan ka baxdaan
waxaa la yahaa ka weyn iyo awlaadan guriga joogtee soo baxa qayliya dagaalama. Booliisku ha arkeen in qayladiina inaad ka xuntihiin, inaad dagaalamaysaan, inaad ilmahan la wadan karin, in haddii la wato waaridkan laga wado waarid kale isla meeshaas taagan ay soo baxaan oo dhahaan aniga ayaa faamilkeeda ah, aniga ayaa qaadanaya meel kale, guri kale oo la geynaya, bataatan ma jirto, cid idin wax idinku sameynaysa iyo cid idinka hor imaanaysa toona ma jirto. Laba ninoo dhar madmadow wata ama booliis markaa aragtaan ha cabsanina, sooshaal hadda aragtaan cabsanina, sooshaalku waa idinkoo kale, waa qof bilo aadana, waa aniga halkaas soo fadhiya anigu cid aan cabsi ka qabo oon ilaahay abuurta ahayn ma jiro, waa sooshaalna cabsi kama qabo. Waxaan aaminsanahay islaan anoo kale inay tahay iyo nin anoo kale, booliiskana waxaan aaminsanahay inay dumar anoo kale iyo rag anoo kale ay yihiin. Cid aan saaka cabsi ka qaba ma jirto, ilaahay weynaa waaxidka aan ahayn. Aad baan idin wada jeclahay walaalayaal, isdhiirigeliya. Waxaa idin leeyahay peace and love dhammaantiin. Aad baan idin wada jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.